حقيا جودي حسب جم معارض كي وعد أحمد حرسي الدعالي أيام أنت سيدي رن لوجو سودوي مجال ده عير جابي حرونت الجبل كسناجا وحنا قدومية هدولت كمجال ده سيكو سودوي قدومية حسب جوعد الجبل كسناجا قار كم إذا مسؤولين تحسب جا سي وضيال وحجر دي يدلني يرو وحنا وقرين بهالك سكاد لي قدومية حسب جم معارض كي وعد الجبل كسناجا آدم عبدي أحمد حرر عدى يولي بقار كم إذا دتك هالك سيكو سودوي ما أنت هالك وحنا كسودوين النا أحمد محمود حرسي وحكايها جودة حسب جا وعد أهنا مشرح قبل كسناك وحنقول لنا سودو واركتان مانته وحصو ضيالي وحصو صبحين هوينان تلوغ أبو أحمد ونغالية سناك أدمهم وقا سالات جد ونسودو وينينا وحنقول لنا كسودو مقالة ذي عركابه سودو حكا waxaan xisbi wacud aan hadii ay weydmayaan anagu xisbi wacud taageerina waxa ku jira rag miisaan mugyo miisaan leh oo ka mid ah xogeyo waa qowyanada gobolka isaga iyo gudoomiyaha xisbiga ee gobolka aadan cabdi axmed war laba jeer baynu garan weynay xisbi wacud xisaabti kale waxaan soo aragnay maanta waxaanu ku eegaynaa xisbiga wacud axmed xirsi ducale soo dhawow baan leenahay argaabo ku soo dhawow gobolka gobolkaagi weeye magaalada magaaladaadi weeye qeyl duufay saddexdii jeer horeba xisbiga maanta xisbiga waa la taageerayaa insha allahu tacaala xogayaha guud ee xisbiga wicid aahna musharaxa gobolka sanaag ee golaha wakiilada aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa gacbo furan baan ku soo dhoweynaynaa aad iyo aad iyo aad buu qaali u yahay axmed kuna aad bay ugu heelan yihiin xogayaha iyo musharaxaba waxaan ku soo dhoweynaynaa degmada ceergaabo si ballaadhan oo mugyo miisaalaan loo soo dhoweynaynaa waxaan leenahay soo dhowaada sidaa hore looga dhawaajiyey xisbiga laba jeer hore waa la garan waayey mar saddexaad waxaan isleenahay aydin garateena ku guulaysateen xoogayaha guud ee xisbiga wacud axmed xirsi ducaale waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka sanaag degmada ceergaabo runtii nin aada u qaali ah muxtarim u ah weeye nin aan qabo hankaa uu maanta la soo baxay ilaahay ku guuleeye meeshay tahay dhigayaan qabaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee ucid axmed xirsi ducaale oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisan uu ku yimi gobolka sanaaga dadkan aadkii aadka u sharafta leh ee qiima iyo qaaya leh ee igu soo dhoweeyey ceergaabo aad iyo aad baan marka ugu horeysa idinku mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka ee xisbiga ucid oo ugu horeeya aadan cabdi oo guddoomiyaha gobolka ah haddaan ka warramo aniga safarkayga maanta aan ku soo gaadhay gobolka sanaag ee u kuurgalka gobollada bariga waxaanu soo maray togdheer waxaan soo maray sool maantana waxaan joogaa sanaag gobollada bariga ayaanu doonaynay xisbi ahaan innagiyo wafdigaygu inaanu u kuurgallo iyo xaaladahooda maadaama beryahan dambe ay rabshado iska jiri jireen inkastoo haddeer laga bogsaday bal hadda xaaladii halkay marayso inaanu soo ogaano ilaa iyo intaanu ku soo jirnay gobolka ugu ballaaran somalilan oo ilaa iyo aanu hadda laba casho ku soo jirnayna waxaanu aragnay gobolka inuu wax wanaag mooyaane nabadgelyo sharaf iyo karaamo ay ka muuqato ama qaybsigay marka laga hadlayo reer geysa ama reer awdan waxaad maqlaysaa in badan oo la leeyahay gobollada galbeedka iyo gobollada bariga dowladdanana keentay inay heerka gaadho oo dowlad dimadeenni ay soo dhaafi weydo kontroolka Hargeysa ee bariga Cabdiraxmaan Axmed Ilaa Sarsaab TV ergabo PC waa application ku sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii loo diruna uu ku helo saadkiisa iyo account-kiisa Dar es Salaam Bank hadaba la soo deg app-ka PC PC.